sababka gobolka Nigebi ee Maxamuud Cali Saleeman Ramaa ayaa deeqa ay ka mid yihiin raashin iyo xoolo nool ku wareejiyay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya guutanno Ismaaciil Tani deeqdani oo ay shacabka gobolka Gabiilay ugu tala galeen ciidamada jiida hore ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii uu taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland soo gaaray xerada ciidanka qaranka waxa uu cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Salaan Sharafeed kaga qaatay halkaasii waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay salaadinta iyo madax dhaqameedka gobolka Nigebi oo iyagu goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdani boqol iyo listeed iyo toddobaatan neef oo adhaya iyo laba boqol iyo konton jawaan oo hadhuura iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa ciidanka inaan taakula intaa ugu tala galay wixeedii kalena intaan kuma dhammee waan keenaynaa ciidanka furinta jooga ayaan dirtii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu tala galay boqol iyo toddobaatan iyo siddeed neef oo adhaya laba boqol iyo siddeed iyo konton jawaan oo haruur ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka haddii alla yidhaah waxaanu ku rajo weynahay inaanu sii wadi doonno taakurada haddii alla yidhaah qiimo weyn bay maanta noogu fadhidaa gobol ahaan waxay ka turjumaysaa sida gobolkani diyaar ugu yahay inuu iskarab taago ciidamada qaranka iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka ayay waxaan gobollada kale ku dhiirigelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo hurida naf iyo maalba difaaca dalkan waxaan kaa ballan qaadaynaa in haddii ciidan frontierana looga baahdana gobol ahaan intii aad u baahataba aad gobolkan ka heli doonto. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahad celiyay deeqdani taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya guuto Nuux Ismaaciil Tani. Mudanayaal, munaasabadan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii cuqaashii aada baan diiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Intii ugu badnayd waa taa maanta, waxaana is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynayo markaa ku dhisaya ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusnaan doonaa hawshan hadda aad soo urursen. Waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta haystar tv gobolka Nigebi.